Dadweynahani ayaa abaabulka waxbarashada sida dugsiyeedka 2017 iyo degmada Ceelweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada ku nool degmada Ceelweyne. Mas-uuliyiinta gobolka Nagab, maamulka degmada Ceelweyne iyo koox ka socotay xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaaliba. Kulankani abaabulka waxbarashada sanadkiiba mar la qabto ayaa ahmiyadiisa weyni ahayd si waalidiintu soo xareyn lahaayeen ardaydii fasaxa ku maqnayd carruurta gaadhida waxbarashadana u keeni lahaayeen goobaha waxbarashada una dabageli lahayn waalidiintu carruurtooda waxbarashada kleysigana kaashan lahaa kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo tirada ardayda. Madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee gobolka Nagab mudane Axmed Cabdi Xasan iyo wakiilka waxbarashada ee gobolka Nagab mudane Cabdirasaaq Islaam ayaana ka hadlay furitaankii kulankani. Waxay tiimku nagala hadlayaan sidii dib loogu furi lahaa waxbarashadii oo muddo caqabad ka jirtay xanuunkii COVID-19 ee dunida saameeyey ee waxbarashada inaga kala gooyey markuu sidii saameyntiisu ay soo yaraatay furitaankii dambe ee la furi lahaa ee sanad dugsiyeedka weeye waxaa nagala hadlayo dadka lagala hadlayana waxaan isleeyahay oo dadkii ugu mudnaa ee Ceelweyne in arrimaha lagala hadlo mudnaa dadka hoolka fadhiya. Sidaad wada ogtihiin gobolkeena Nagab inta badan waxaa la sheegaa waa gobol dib dhacsan, waa gobol waxbarashadiisu sidii loo baahnaa dadkiisana waxu baranin oo waxbarashada ku hooseeya hadalahayn badan oo saas a jirta. Waxyaabahaas oo dhan waxaan kaga bixi karnaay waa in aan waxbaranno oo dhallinyaradeenna iyo da'yarta maanta joogta dugsiyada la geeyo. Dunida horumartay maanta waxa ku horumartay waa waxbarasho. Ruux kasta oo horumaray wuxuu ku horumaray waxbarasho. Ruux waxbartay iyo ruux aan waxbaranin waa ta sababaysa in ruuxa waxbartayna dunida wax laga weydiiyo, ruux aan waxbaranina naftiisa in la ilaaliyo isaga laftigiisa la ilaaliyo. Ta keentay weeyaan labada qof ee midna waxbartay labada da-ooda isku xigta ee midna uu waxbarto midna una waxbaranin midna dunidu saameyn ku yeelan midna lafihiisa la ilaalin isagaan isku filaan karin ruux aan waxbaranin waalidkiibuna ku filaan karin oo dhibaato joogta ula kortaagnaan. Ceelweyne haddana waa xaruntii maamulka ee gobolka Nagab weeye. Waxaa loo baahnaa 7 degmo ee gobolka Nagab ka kooban yahay meesha lagaga daydo horumarka maxaan ku dhahdaa ardayda iyo nooc kasta oo horumar ku saabsan inay Ceelweyne noqotaa maanta loo baahnaa. Haddii ay taasi horey u dhici weyday inagoo uga faa'iideysanayna sanad dugsiyeedkan 2013-ka tiro badan oo arday fursadda maanta inoo haysanaa. Maanta waxbarashada waa la furayaa. Runtii saaka waanu soo kormeeray iskuulka ugu ballaadhan ee gobolka marka aanu eegnay waaga dhaweydan kormeerka samaynayna dugsiga ugu habboon noqday dugsiga uu Cabdi buu ahaa ee hoose dhexe magaalada Ceelweyne ku dhex yaalla. Saaka kulli maanta aan kala kulmin sidii aan ka filaynay, laakiin laba iskuul oo kale oo Ceelweyne dhexdeeda oo aanu kormeeray way fiicnaayeen. Sidoo kalena Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha degmada Ceelweyne ayaa iyana ka hadlay furitaankii kulankan. Waxa weyaan waa in ubadka maanta waxbaranayo wuxuu anfacayaa waalidka maanta jooga, wuxuu anfacayaa dalka, wax ka noqonayaa mas-uuliyiinta berito toole dadka dalka wax ka noqon doonto. Maamulka hadda taagan waxaa loo baahan yahay dadkii bedeli lahaa, dadkii soo saari lahaa inaad adinka noqotaan. Ardayga ababinta wanaagsan, waxbarashada leh, dugsiga la geeyo, waxaa loo baahan yahay. Ardaydeena inta badan waxay sameeyaan dugsiga laga soo xaafadii bay ka soo baxayaan iyagoo wata uniformigii, iyagoo wata buugti. Waxaa laga yaabaa marka inaynan dugsiga gaarin oy dhexda meelaha Bunooni iyo meelo kale gudisan iskaga laabtaan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku inay karanto kontaroolaan ardaydooda inay dugsiyada gaareen iyo inay maxayd meelaha kale ku laaxdeen iyo in kale inay la socdaan. Shir weyna aan kaga arrinsanayno waxbarashada furitaankeedii, kaasoo inala jooga tiim inooga yimid heer deegaan oonu ka dhageysan doono furitaankii iyo abaabulkii waxbarashada ugu talagaleen inaan la qaadano. Dhankuudan waalidiintii kasoo qayb gashay kulanka oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin keenida carruurtooda goobaha waxbarashada, balse loo baahan yahay in la tageeyo waxbarashada. Macallimiinta waxbaraysa ardada inay taye leeyihiin baa fiican, duse taye lahayn waxba ma dhigi karo, uu ila soo gaaray uu xiis yahay. Waxaa kale oo jirta macallimiinta, anuu macallin ardan soo maray
ilma hadaan la fahamsiin waxa loo dhigay sawirada meesha intii lagu dhigay hadii uu sawir isagoon ka sawirto ilmi sawir baa loo tusay sawirkan baa isna dhigtay oo aan loo sheegin isma keenis xamu sabran ilmi buugun iska soo laabi bashir maxamud sr tv degmada xilweyna xarunta gobolka nagab